ciidamada amisom ma aha haddaana qaldanayn ma aha nabad ilaalin waa nabaddalin nabaddaliyaal waa mandateka ay ku soo galeen soomaaliya wuxuu ahaa nabad ilaalin haddaana qaldanayn mar dhexa waxaa la isweydiiyo xilligii TFG-da war nabadda ilaalin xaggee taa nabadima ma jirtee waxaa loo beddelay nabaddaliyaal waxaan leenahay mandatekooda dib ha loo eego ma qabtaan mandatekoodii shaqadii loo idmada ma qabtaan waxaan u malaynayaa wax howlgalla oo gobolkan hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba taangigoodii afar sano ka hore meeshu lagu baakimay ku baakiman yahay waa guddoomiyaha gobolka hiiraan ee hirshabeelle cali jayte cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta toddoba labaatanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed koronel maxamuud xasan ibraahim baaka oo si wada jira eedeen kulan ugu jeediyay ciidamada midowda afrika amisom ee ka howlgala gobolka hiiraan taliyaha guutada shanaad ee milatariga soomaaliya ee ka howlgala gobolka hiiraan koronel maxamuud xasan ibraahim baaka ayaa sheegay in afartii sane ee lasoo dhaafay ciidamada amisom ee fadhiismaha kula gobolka hiiraan aysan kala qaybgelin howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka iyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ka wadaan gobolka waxaana ku codsaday madaxda sare ee dowladda soomaaliya inay la xisaabtamaan madaxda ciidamada midowda afrika amisom ee ka howlgala gobolka amisom muddo fara badan oo waxaan u malaynayaa afartii sano hadda la soo dhaafay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahayna madaxweyne inuu madaxweynaha ka ahaa waxaan u malaynayaa wax howlgalla oo gobolkan hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba taangigoodii afar sano ka hore meeshu lagu baakimay ku baakiman yahay maba u malaysidba ciidan amni ciidan nabad ilaalin dalkan u jooga sababtoo ah nawaaxiga buulo burday inta u dhexaysa jallaqsi howlgallaha ka dhacay dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay cadowga waa lagula dagaalamahayay wax gurmada maysa u samaynin nawaaxiga maxaas iyo inta u dhexaysa beledweynena dagaalaa ka socday cadowgaa lagula dagaalamahayay wax gurma inay howlgalaan iska dhaafo inay u gurmadaananka ciidankii waa aboodi waayeen marka kolba ayga dalka sharci iyo nidaam uu leeyahay waxaan filayaa dowlad la xisaabtanto inaan maanta leenahay xisaabtankooda ayagu waa gooni laakiin shaqada ay hadda ay macnaha markaas fiirisa qaabka ay hadda ay u joogaan gobolkan hadda kuwa ka howlgalo ma ahan qaab nabad ilaalin ah waxaan dhihi karaa waxay u joogaan waxay u baahan tahay in dowladdu ay dib arrintaas ay u baarto guddoomiyaha gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle mudane cali jayte cusmaan ayaa sheegay in ciidamada amisom ee ka howlgala gobolka hiiraan aysan qaban shaqooyinkii ama mandatekii ciidan ee shaqeeya loogu talagalay islamarkaana ay diideen in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay kala qayb galaan howlgallada lagu sugayo ammaanka gobolka iyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka guddoomiye jayte ayaa si gaara ugu eedeeyay ciidamada jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka midowda afrika amisom ee ka howlgala gobolka hiiraan oo uu sheegay in looga baahnaa in ciidamada kale afrikaanka ah ay uga duwanaadaan heelka iyo walaaltinimada ka dhexaysa waddamada soomaaliya iyo jabuuti sidoo hadalka u dhigay waa kan guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cusmaan oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana fariin si wada jira ugu diray madaxda sare ee dowladda soomaaliya iyo weliba madaxda midowda afrika amisom waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ciidamada amisom ciidamada amisom ma aha haddaana qaldanayn ma aha nabad ilaalin waa nabaddalin nabaddaliyaal waa mandateka ay ku soo galeen soomaaliya wuxuu ahaa nabad ilaalin haddaana qaldanayn mar dhexa waxaa la isweydiiyo xilligii TFG-da war nabadda ilaalin xaggee taa nabadima ma jirtee waxaa loo beddelay nabaddaliyaal waxaan rabaa maadaama aniga hadda waxaan ka hadli karayaa waa hiiraan maadaama ciidanka hadda hiiraan ku sugan uu yahay Puntland State dowladaha safka hore dowlad goboleedka igaad iyo midowda afrika iyo security council maan iyo dowladda soomaaliya barkee security council nimanka bixiyo waaye dhaqaalaha ay halka ku isticmaalayaan waxaan leenahay mandatekooda dib ha loo eego ma qabtaan mandatekoodii shaqadii loo idmada ma qabtaan sababtu ay tahay haddaan wax yar kor istaago waxay ahayd inay ilaaliyaan institutionka waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga waxay ahayd inay faltamaan aniga sarkaal dagaalmayaan ahaa ma ahay wakiil shacabaana gobartooni gobolkaanaana in personeyna wardeyna xaq u lahaya
أنا قد دولان بحينا وأنا قاري سدح بالبان دب جوجي وأنا الله وركاره ورنا له القرا ورمحات كل الدين وأنا قال لي إسكدة عنية ملح ولا كل حاجة كدول قولت كل شبه له هي أنا وحتى وأوضة تقني وأنا كره هذا لين الله هو القرا وأنا دعوي ونقول يا هي ملح ولا كل حاجة شو شو قال هل كان أنت كبحنا فدي قدو قطن وحان كعتني الله هو القرا وين كبر سده وحان مرة لبع عرفت قاد كينيا دولة الصومالية ما نديت كي كسر قرا ندلك أمي صوم ما هي زه إن لا حساب تمان مدو جو أفريقيا إن لا حساب تمان مدو جو أفريقيا أو واحد عندما ذا نمشي وجوان العدي هذا تا أنت هو جد به وعند ما واحد يرين دولة جيبوتي دول يستعجو جيبوتي أبال بدن الصومالي كل هذا أبال بدن الصومالي كل هذا تاريخ ذا واحد يرد بيقول أبته مركي حرية جيبوتي الرياضية صومالي وحي أبورتي جبهة الرياضة جبهة حرينتا حيبها مقدشة لقى فنقريني كون سقال بقول تضباتني يا شنتي بشي شنا تضبي لباتي كيدي وحلو أفضل من مقالة مقدشة سفيركي فرنسيسك أيضا الله ما قدري شب هدى إلى أن أنت حابه إني أفضوب تي ومن مقدشة يكون حقوق دو أفضوب كت دولة أفريقيا هو حقوق بدن باك جفتي مقدشة كريس له دولة الصومالية حام أفضوب كت صومالية أفضوب يسنو ورالي واهي مسكح دولة ويكب حدا ما حسوس نبا سكرة هذا نصير ليكو كن سقال بغو تدواتني اللي عدي بشي اللبات سدح ديدي وحالا قلسوا فكذي بابور عندما دي فرنسيس كعروتو دي ساري أي حدود الله يعدل لقلا صوت الله وحلا صوت قال قدام سومالي تضبق فاكل بتو سومالي وعندما دي بوليس كلا يعدو كو كي نف يا مال يا مسكح انت بوالا شو قدر شنت سومالي انا كم هاي شنتي سومالي على كشنت جزري مت كم هاي ما أنت أنا وحيد جارين إني نجوا أكتان عدو نتشرشر يا إني نجوا أكتان وأي نجوا هران محل كوكر الدوين يا إيه أفريقيا ككل أفريقيا ككل يا أيجو محل نجوا كوكر الدوين إني وح كوكر الدوين هذا بياي هذا كم كوكر الدوين مجرن ما ندر يا ميان ما نفهم سنة إن لا شو طبعي يوحي لوغلي وعن ربعنا وحي روشيغو جوبي ماتشابتو أي ويلي عدا وصوماليا ماتشابين ويرلي عدون وحي يرلي اللي عدا صوماليا ماتشابين صوماليا ماتشابين ويرلي عدا وينصو كبرنسا إن شاء الله تي أمي ما ديت كام سومنا وان وح ترام وين ما قعد له بحيه هيل ولا لنا وان وح ترام وين روح يهيم ما يغناني ما بفهم سنة وحي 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 كسم ما بفهم سنة دولة الصومالية وحن كعد سنة يا ميدو أفريقيا يقولها أمانك إن كل حساب تمان أي ويديا ما نديت كأي أمي سوم أي لا ما نديت كلسيني ويديا ويكون حساب تمام وعلى أنها عيد بدر الصومالية هلا جا قاعد عنا قبل تينتا وعلى أنها هلا تيا يا يجا أيجا عدوك كفرنا ويسكك عكرنا هلا تيا يا إنه يا دونك حوليس وعلى أنها وعنا عضيننا دونك حوليس صومالية وحب الله وما قبتها إسكيس تنو حولا أمي سوم لسيني وعنا الله وما قبت waxna lagu qabtaa majri hadalkani gudoomiyaha gobolkaan Cali JT Usmaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee koolgala gobolkaan ayaa imaanaya xilli 7aad ee la soo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee koolgala gobolkaan howlgalo kala duwan ay ka wadeen deegaanno badan oo u dhaxaya degmooyinka Maxaas Mataban Baladweyn iyo sidoo kale
deegaano u dhaxaya degmooyinka Bulaburto iyo Jalaqso ee gobolka Kiraan kuwaas oo qaarkood dagaalo ay ku dhaxmareen ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab isla markaana ay san kala qaybgaleen.